dadweyne aad u tiro badan oo ka soo kala jeeda xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa ayaa saaka subaxdii hore isugu yimid halkan oo ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa iyagoo ka jawaabaya baaqii uu soo jeediyay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Soomaaliland kaalinta muhiimka ah ee maanta ololahan ay ka qaateen inay tabiyaan wararka ku saabsan ololahan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa abaal weyn, waa idin mahadnaqaynaa. Insha allahu tacaalana taariikhda qayb ka noqon doontaan. Markaas saxaafadda iskale aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa ta labaad, sidii markii hore baan ugu cilaabinay, waxay qorshuhu ahaa meelo calaamadsan oo dooxa ka mid ah inaan nadiifino insha allahu tacaala. dadkii reer Hargeysa aan u baaqnay, alxamdulilaah, dad badan baa noo yimi. Laakiin insha allahu tacaala waxaan kaloon u baaqaynaa in maalmaha laysu habar wacdo inaan loo kala maqnaan oo qof waliba waxa uu ku tabarucayaa uu noqdo inuu golofkiisa soo qaato majarafadiisa ama walandihiisa ama falaladiisa ama jawaankiisa inuu isagu soo qaato insha allahu tacaala. Annaguna intaanu keeni karaynaa ayaanu keenaynaa. Intaas waa intaa. Saxaafadda waxaan u sheegayaa uun halkan ujeedadaanu ka leynay waxa weeye, meeshani waxay dooxa kaga beegantay fures magaalaha ama bartamaha magaalada, waxa mara bariishka ugu weyn iyo labada waddo ee waddada ka timaada New Hargeysa ee beerta Sayidka iyo waddada kale ee ka timaada beerta Xorriyadda. Waa magaalada bartankeedii weeye. Isha bini aadamku ma qaban karto dooxu inuu soo siyaacaado. Waxaanu doonaynaa marka waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog, bal horta marka hore inaanu qashinka yaalo horta ka qaadno, dadka qashinka keenaya inaan wax ka qabanno, ilaaha uu ka soo baxayaan qudhunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaanu ka hortagno sharciga markaa wax kaga qabanno. Talabaadna waxa weeye in mustaqbalka fog insha allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray, oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaalla biyo nadiifa yihiin oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qaar kubad iskaga ciyaaraan, qaar iskaga dhex nastaan, carruurtu iska dhex yaayaacdo, waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegiya inoo leeg. Markaa public space-ka ugu weyn inuu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Markaa insha allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba iyo wiig walba waxa la qabanayo caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato. Laakiin waxaana ugu baaqay dadka dega agagaarka dooxa inay ka daayaan qashinka halka loo socday. Ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhaya. Waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonada badan ee hor yaalla, dhaqankiina wax ka bedela, habdhaqankiina wax ka bedela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu meeshaad marayso iyo wadadaad marayso inaanu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suuli maaha, waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow ka daaya. Sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay xaar. War ka daaya, war ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura ganaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd war bac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, war qashin halkana keeni. War dowladdu indho quraanjay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato maalin dambe waa ku heli doona. Habeen haddaad baaldigaaga uska gaalo soo dhuumatood ku shubto, habeen habeenada ka mid a waa ku qaban doonaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray, waa lagugu qaadi doonaa. Taasna waa baaqa shacabkayga. Waxaa kaloon idan karaa intiina halkan joogta ka codsanayd halka ugu dambaysa in aniga dhegeystaan maaha, inaan halkan taaganiba taagnaataan maaha. War nin waliba ha foororsadoo dooxa xashiska ka guro.